mid ka mid ah howlwadeennada xarunta cilaajka daarutooba ayaa daawado muuqaal laga soo duubay haweeneydan laga deeriyo kelyaheeda, taasoo seegeeda uu dalbaday in kelyadiisa uu ku badbaadinayo xaaskiisa, balse uu awoodin dhaqaalaha lagu fududlahay arrintaasi maadaama qaliimadaas ay yihiin kuwa dalka aan lagu samayn karin. Waxaana markiiba la qiro muuqaalkan wiilka howlwadeennadeena ka tirsanaa ee sheekha u gudbiyay arrinkaasi, sidaasuna sheekha uga daba qaatay inuu ku caawiyo reerkan laba arrimood. Midda koowaad tahay sida maanta dhacday in cilaashka lagu keeno laguna quraamiyo haddii wax iska bedeli waayaanna kaalin ka qaata dalabka seegeeda. Si kastaba markii lala xiriiray seegeeda wuxuu yidhi nin bakaa boqol u talisaye bal ku soo eega sheekhana. Hase yeeshee wuxuu kala kulmay sheekh rusheeye yare, tallaabo farxad gelisay, isla markaana looga baaqsaday safarka iyo keli bedelisba. sheekh cabdullaahi cumar cabdi dowle sheekh rusheeye yare ayaa si guud uga hadlay ilaajinta iyo xaalka cusub ee hooyada 11 sano la dhibaneed shayaadiinta ka fadhiisa kelyaheeda. waxaan rabaa dhowr fariimood baan rabaa inaan u diro umadda muslimiinta meelaha kala duwan jooga daafaha caalamka. Cadada koowaad, halkani waa xarunta cilaajka daarutooba. Farac labaadna ma lahan, meel kalena kama furna. Waxay ka furantahay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dhinkeeli, xaafadda Xoosh. Marka dadka la dhahaya halkan sheekh cabdullaahi baa iskale, halkan sheekh cabdullaahi baa sheekh u ah, halkan maalka annaga iyo sheekh cabdullaahi wada shaqeyn baa naga dhexaysa, cidsi wada shaqeyn igala dhexaysa midig. Waa shaksiyadeyda halkanna waa xarun daarutooba, waana keligeeda halkan. Meel kale oo farac ay ku leedahay mid taa umadda muslimiinta waa ugu digay insha allahu tacala badan lacagaha looga qaadanayo. Midda labaad, maaragtay aan ku sheegay umadda muslimiinta waxaa weeye qaybta online, dad baa jira ee maaragtay markii hore ku shaqaysan jiray anigu magacayga ama maaragtay inay yidhaahdaan wada shaqeyn baa naga dhexaysa, xiriir baa naga dhexeeya, gacansaar fiican baa la leenahay. taa maaragtay barnaamijka ugu dhamaaday uu soo afjarmay ilaahay subxaana wa tacaala sababa uga dhigay inuu soo afjarmay. hadda markii waxay maraysaa in qaybtii onlineka dad in lacaga laga aqoonsado tiyaayadeenna waa ka hadlay. waxaa haddeer tulmaanta la marayaa gruub in la sameeyo oo dadkii oo maaragtay onlineka la qur-aan saarayay in qaar ka mid a lambarada la helo, kadibna gruub loo sameeyo oona loogu magac daro dadka kasoo tagay daawle, dadka kasoo tagay gruubka daawle kasoo tagay gruubka daawla ka soo tagay. marka xaqiiqatan waa dad cilaajo u furan qaarkooda la garanaya oo magacooda iyo maaragtay social mediana canaka. marka ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, ummadda muslimiinta dulmiga lagu haya ha laga daayo. ma ahan dulmiga keliya qofka inaad disho keliya dulmi maaha, xoolihiisa inaad xaqdara ku qaadato waa dulmi, adigoo waxba aadan u qabayn ummadda xoolooda inaad qaadato waa dulmi. ilaahay subxaana wa tacaala ha looga baqo ummadda muslimiinta dadka ayagana waana ugu digayaa ummadda muslimiinta khaasatan dadka quba joogta ah qaybta onlineka lagu qur-aan saaray waana uga digaya insha allahu tacaala. waxaana idinku wargelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad haddaad soo wacdaan lambarada xarunta laftirkeeda dadka shaqaalaha ku dheh iigu aada sheekh laftiisa igu aadaan arko taa ku qanaca insha allahu tacaala. midda xigta aan rabo inaan ku soo gabarbay waxaa weeye gabadhaa muslimadda ah ee ilaahay subxaana wa tacaala maanta sababta iga dhigay kelyaha laga dhaqay in muddo ah cilaajo badanna la geeyey oo maaragtay cilaajada la geeyeyna ayagoo iska dhigaya daarutooba baa ilaahay subxaana wa tacaala fashiliyey. cadow wuu ka qeeyey, laakiin waxaa weeye catar baa sanka lagu mariyay catar. xaqiiqatan maanta catar umaana marna annaga qur-aanka ilaah baa lagu aqriyay. maanta waa maalinkii labaad, maantana wixii ka hadleen khamiisii baa la keenay, way giriitay, way oyday keliya, bas waxba kama dhawaaqin, ismayna bedelin. marka awoodaana ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. waxaan ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda keliyaheeda sidii horay ahayn inuu ilaahay dib ugu soo celiyo insha allahu tacaala, bisabay qur-aankan ku akhrinay iyo cadowga maaragtay ilaahay ka saaray, bisabay qiraa'atil qur-aan qur-aanka lagu akhriyay sababtiisa inuu ilaahay ka saaray cadowgaas maaragta oo keliyaha geystay, ilaahayna dib dambe uusan ugu soo celin insha allahu tacaala. maahan xaqiiqatan qof aan naqiina maaha, facebook maanu ku aragnay. waxaan u wacna waxay ahayd laba maadmidood bay ahayd: kow, inaan ku caawino aayaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala; labo, haddii maaragtay xanuunadan shayaadiinta aysan qabin waxaa weeye inaan ku caawino wixii annaga karaanka innaga, maadaama layiri wadanka waxba lagama qaban karo oo caafimaad loo diri rabay annagu karaanka innaga
wixii aan maaragtaan awoomay inaan ku tagno insha allahu tacaala. Marka waxaan ilaahay qadar subxaana wa tacaala tilaabadii koowaad aan ugu talagalnay oo ah qur-aanka ilaahay inaan ku caawino, taadaa ilaahay u aqbalay. Haddaan ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, midka caafimaadka hayana maahan annaga, maahan aniga, wax caafimaadkaaga waa ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka caafimaadkaaga waa ilaahay isagaa bixiya, aqbalkan ilaahay baa iskale. Qof kastoo muslim ah ama ha noqoto dadka dibilaha jooga ee onlaka lagu quraan saarayo oo lagu quraan saaray ama dadka halkan imanaya, waxaan ilaahay uga baryay subxaana wa tacaala. Wabillaahi shaafi hada wabillaahi shaafi. Muuse Maxamuud Ciise, Star TV, Muqdisho.